halkan waa ceel biyood ku yaala deegaanka cade kibir ee gobolka galgaduud, waxaana haatan ceelka ka biyo cabaya in ka badan 300 oo geel ah, kuwaasoo ka kala yimid dhowr deegaan. Xilliyadii hore dhaqashada geela waxa ay ku ekeed dadka reer guuraaga, hase yeeshee waayihii dambe waxaa geela tacbashadiisa ku soo biiray ganacsato, qurbajoog iyo siyaasiyiin. Sababta ugu weyn ee keenta in dadka ay u soo jeestaan tacbashada iyo dhaqashada geela ayaa ah in waayihii dambe ay korortay isticmaalka caanaha iyo hilibkiisa. Farxaan Maxamed Dhoore waxa uu ka mid yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden, wuxuuna qayb ka yahay dadka maalgashta geela oo haatan waxa uu ka mid noqday geelayda Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa degmada Cade Kibir, runtii waxaana joognaa goobtii geela waxaa la yidhahda xilligaa kale rakaada la yidhahda geelka rakaada la yidhahda marar biyo cabay, waa hadda markii labaad waaye oo markaanu rabaa u diyaar yahay inuu soofka aadan. Runtii geelu waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo adduunyada dadku ay isticmaalaan oo saddexda biyo la yidhahda midka ugu qiimaha badan u yahay. Aniga waa ku fikiray inuu Sweden joogo inaan geel suuqiyo, waana suuqiyey runtii nafkiisa iyo qiimihiisana wax badana kala socda. Waayahay Sweden ayaad ka imaatay geelna ayaad waad soo bisay, haddana waxaan joognaa ceel uu biyo ka cabaan geel aad u fara badan oo boqolaal gaaraya. Marka bal ka waran manaafacaadka geela Soomaaliya xilliyadii dambe ee laga sameynayay. Munaafacaadka geela ama ha ahaado midka hadda la sameeyey oo dadka ganacsatada ay suubiyeen ama ha ahaado midka sida caadiga loo dhaqdo sida midkan oo kale, waa shayga boqolkiiba boqol isku dhaqsaya nacfigiis. Sababta waxa weeye waxyaala kale waxa laga inuu kala duwanaado arigu nacfiyu leeyahay loodu nacfiyu leedahay malaha in la yidhaha, laakiin geela haddaad interview qaado boqolkiiba boqol waxaa la isku waafaqsan yahay inuu yahay waxa ugu anfaca badan adduunyada, hadday tahay in la rarto, hadday rartay in la qasho, hadday tahay in caana laga maalo, iyo hadday tahay in hanti laga dhigto intaba. Markaas fiirso gala geela faraha badan ee ceelkan ka biyacabay oo kaleeto iyo waayahaagii geela aqoontaad u laheyd, maxaa kugu soo dhacay? Waxa igu soo dhacaya inaan rajada dalku aysan dhiman. Aniga waxaan soo gaaray dadko intaan ka yar, xoolaho intaan ka badan, daaqa oo intaan maaragtay runtii maaragtay ka wanaagsan. Waxaa ku dhacay dhibaatada daaqa ku dhacday sabab weyn dadka ayaa ku leh. Dadka waxaan leenahay joojiya inaad geedaha jartaan, anoo fursadan uga faa'iidaysanaya. Geel ayaan laga jarin geedaha iyo xoolaha dhan marka, laakiin waxaa muuqata inay rajada weli nooshahay geedihii. In hadda dadka ay fahmeen oo silig wax ku oodanayaan oo ay joojiyaan inay geedihii jaraan, waxaad moodaa hadda saddexdii sano lasoo dhaafay oo abaar adag weliba lasoo maray, in xaalufku hadda inuu ka fiican yahay wacyigelin badan ka bacdi oo ay sameeyeen maaragtay, taasoo ay sabab u tahay in waddankii maamul iyo maamul goboleed iyo ay maamul isaga dambeeyeen wax weynay ka bedeshay runtii wacyigelinta dadka. Hala sii wadaan leenahay xilliga marka uu wanaagsan yahay dhulkuna barwaaqan yahay, waa nolol aad u wanaagsan inaad ku nooshahay gole geel. Manaafacaadka geela laga hela ayaa ah kuwo aan la soo koobi karin, waxaana taas muujinaya suugaanta faraha badan ee Soomaalidu ka tirisay geela. Farxaan oo keliya ma ahan dadka ku soo biiray geelayda, waxaa sidoo kale maal gashtay xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu qayb ka yahay geelayda Soomaaliyeed. Allah, horta aad baan u faraxsanahay muuqaalka iyo fadhiga iyo waxa ii muuqanaya maantay, maadaama aan aniga aan ku soo barbaaray golo geel oo aan dhaqanka geela aada u aqaano. Geela dhaqankiisa waxaa ka mid a wax la yidhaahdo cishaha caweysinkii geela la maalo. Geela maalintii oo dhan waa la jiraa, habeenkii geeleydu waa saxan jirtay berigii hore, fiidkii hore lama maali karo, ubadkaa soo nuuga. 6 saac habeenimo markay tahaa geeleyda loo kiciya geela, caweysinkaa la maalaa. Subaxdii markay tahay geela waa la maalaa. Geel jiraha geela raaca bahal toobta la yidhaahda ayaa jiro la siiyo. Barqadii geel baa loo marqayaa oo ubadka looga maraa, barqadii bay maalaan. Ciyaalka geela maalaa barqadii, haddaanay caanaha geela cabin waa daroogoobayaan. Marka aniga dhaqanka geela aad baan u aqaanaa, maadaama geeli dib usoo laabtay noloshiisii oo la dhaqaaleeyey, aniga hadda waxaan sameeyey inaan geel tabcado. Runtii waxaan igu kalifay magaalada ilmaha jooga geel caanis ayaa la siiyaa, marka qiimo weyn ayay ku kacayaan. Soo xoolba cagad caana marka la gado waxay noqotay lacag aad u badan, sidaa darteed inaan ana geel tabco ilmaha u tabco ayay isxusuusisay. Hadda dhowr geel ayaan tabcay oo hadda dhalaya. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa miyiga magaalada in la tabco geela, lana dhaqdo geela. Geelu waa shay qaali ah,
aad u wanaagsan caanihiisa iyo hilibkiisa iyo nacfigiisa dhamaan. Inkastoo ay korortay dhaqashada iyo tacbashada geela, misana waxaa weli sareeya qiimaha la kala siisto caanihiisa, halka koombo ayaana ah ku dhawaad $2 iyo bar. Balse dhaqanka geeleyda ayaa ah in qofka aan caanaha laga iibin haddii uu yimaado golaha, waxaana la siiyaa caano ku filan oo lacag la'aan ah. Maxamed Maxamuud Waadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.